dowladdii xataa dhaqaale hadda ma haysto, waa laga jaray. Nidaamyada dhisnaa dhan waxay istaajiyay Puntland markay ka baxday. Marka laba sanaa sheegaysa ay hal sana xataa masii jiraysa dowladda Muqdisho. Arrinta marka xasaasi waa hadda dowladdii ugu muhiimsaneyd oo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadata xataa isbeddelka madaxweynaha dowladda hadda jirto, Puntland qayb weynay ka ahayd dhalinteeda, doorashadeeda, qarashka ugu badan ay ku bixisay in xasan sheekh la doorto. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaan magaranaysaa la xaliyo probleemka ku soo laabato madasha, ku soo laabato xiriirka gobollada kale la leh galmudug camal, xiriir fiican ee la leedahay. Sidii u baxday galmudug xataa stable maaha, gobolladii kale stable maaha oo shanta ahaa. Marka dowladda dhexana stable maaha, kharashyadina waa sii go'ayaan. Marka kalsooni daradaas meesha ugu bixi karto baarlamaanka askale, baarlamaanka waxaa la rabaa marka la furo inuu step istaagaa la rabaa oo arrimaha security garab siiyo, faceka labaad in la galo, Puntlandna la xaliyo problemkeeda. Markii ay arrintaas dhamaato, arrimaha masiiriga oo dhan gadaal iskaga dhigo, maba dowladdan maba dhexgeli karta oo presidential arrintaas nooma taalo. Arrinta dastuuri waa conventionka la qabana, conventionka soo saaray, ma rabno gobolladii iyo dadkii inay isdagaalaan. Marka national convention waaba laga leexiyaba siyaasiyiinta iyo systemka noo dhisanna. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kusoo laabto soo jeedintooda baarlamaanka istaajinaya si fudud. Baarlamaanka labada baarlamaan weliba baarlamaanka hoosea xoog badan, baarlamaanka hoosea la rabaa intuu istaajiyaado. Arrintan waxay sii keenay meesha hadda sii joogno nidaamka afarta xataa waa sii kala jabaayan iyo dowladda dhexe. Marka waxaa la rabaa weli gobolladii lama xoreyn, xoreyna socoto, waxaa socoto admiska u guurooyo, waxaa socoto security problem magaranaysaa wadamadii gobolwaxaa soo galaayo, waxaan ka wadaa operation adag bilaabanaya. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa in baarlamaanka ragga hadda meeshan ku jiro oo odayaasha ah inay si seriously ah anna waa ugaho labada gudoomiye waa diideen hawshan hadda inay ka qayb qaataan, waa loo yeer inay consultationko wayna ogaayeen waxaan inay khaldanayeen. Marka waxaan rabaa inaa baarlamaantariga systemka oo aada u shaqeeya marka la furo arrintaana kulligeed oo laalo oo istaajiyo aad ka shaqeysaan magarata oo saxo Puntlandna iyadoo joogto wixii la gaaraya la wada gaaro. Xuseen Ciidiid ka jawaabo, laakiin Xuseenow hal su'aalaan rabaa inaad ku raaciyo. Aqoon yahan adigoo la socdo maanta baarlamaanka heerku marayo, aadna aad ugu soo shaqeysay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, mataqaana CV-gaaga markaa noo sheegaysay, maxaad isleedahay waa baarlamaanka Soomaaliya doorkee isleedahay waa loo baahan yahay inuu ka qaato saxidda qaladaadka hadda NCC-ga iyo executive branch-ga ay sameeyeen, iyo si mataqaana aysan dib danba qaladaadkan oo kaleeto oo qof ama mataqaana entity uusan u assume garaynin ama uusan mataqaana u xaabsanin awoodihii baarlamaanka uu lahaa. Soo dhawo Xuseen. Waa maasan tahay. Annaga heshiisyadii aan galno dhan baarlamaanka implied uu ku yahay. Heshiisyadan galna waxaa ka mid ahaa waxyaabaha masiiriga inaan iskugu yeerno Soomaali national convention lama qaban. Dib u heshiisiintii ugu dambeysay Nairobi lagu qabtay 3 sano, haddana dowladdii dhan oo hooyadu ahayd Soomaalilandna istaajisay federaalkii ugu horreeyay suubsamayna waa ka maqan yahay. Go'aanaan la iska qaatay arrintaas waxaa weeye waa ogaa aniga hadle madaxda madasha way isku khilaafeen in la doono Puntland, in shirk la gala maba ahayn Puntland oo maqan. Doorashada suubisa doorashadae kasoo baxday in haddii xataa inta ka dhici waayo Soomaaliya in la iskugu yeero meelaha muhiimka ah oo dowladda Puntland loogu yeerla lagu soo celiyo nidaamkeedii hore, sida oo Xamza oo magaranaysa ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo hay-adihii madax ee doorashooyinka oo qaran oo dhan waa la suspend gareeyay, waa dogta Puntland waa kasoo wada baxay. Marka Puntlandna ma sii jiri karto, korna dagaal kaga socdo oo waxay istaajisay muddo 20 sano ka hor in maxaa la yiraahdaa Soomaaliland ay sheegato madax banaani ayada ahayd waxa oo xabadka u dhigtay maadaama ay ku dhegan tahay Soomaaliland, awood badan ay ku dhexleeda. Marka waxaan rabnaa walaalayaal haddana wada hadal ah socdo. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka muhiim wa baarlamentariga marna inaan ka guurin,
presidential waa qaadan karnaa laakiin waxaa jira problemo oo civil war iyo problemo burbur nationka dhanba ilaa lixdankii dowlad socoto ma helin dictatorko iyo 20 sano burbur iyo dib u heshiisiin iyo shabaab dhulka wada haysto inaan weydiiyo xildhibaan daahir amiin jeesu masraal amiin waxaad tidhi baarlamaanka ayaa la herkeyni doonaa oo arrinkan aad u sax yahayna ansixin haddii kalena hor istaagaya inta aan ka wada ognahay ama sida war-saxaafeedka xalay ka soo baxay madasha qaranka marnaba laguma xusin in go-aamaday soo saareen in loo gudbin doono baarlamaanka marka dibad baarlamaanka hadduu ansixiyana la qaadan haddii kalena lagu noqon doono iyagu haddayna ka baacayna meelaba ku carabaabin in baarlamaanka loo soo gudbin doono inta ogaalkeena ahna ayna jirin hadda ka hor madashu go-aamo ay gaadhay oo loo soo gudbiyey baarlamaanka ama go-aamada gaadhay aan loo soo gudbin jirin baarlamaanka sida loo bartay kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa in laydin horkeeni doono oo arrinkan idinka lagii soo gudbin doono oo go-aankiisa ama go-heedhiisa u dambeysa idinka aad yeelanaysaan kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa taa sida hadda ay wax u socdaan mise kusoo dhawo insha allah one minute nagu soo koobaya axmed waa mahadsan tahay horta marka ugu horreysa kelmadda ah hadda ka hor lama keeni jirin meesha ka saara hal dowlad ilaa dowladdii barasita cabdullaahi yuusuf ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeda oo halka hadda ku jira xuseen ciidiid baarlamaanka waxaan marin ma soconayn heshiiska sidaan oo kale ah haddii ay dowladdu isku dirta isku daydo inay afgarad u bedasho oo ay baarlamaanka la baal marto 10 xilli baana warqad qoreysa waxaa loo wacayaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo laleeyahay keena heshiiskaas noocaas marka wax culays ah inagu haysa ma laha waxaan rabaa laba arrin waa meesha waxa yeela khilaafka walaalaha puntland ay ugu maqan yihiin madasha oy muhiimna u tahay dowladda soomaaliyeed markaan dowladda aan leeyahay baarlamaanka kamid a waxaa kamid a xukuumadda kamid a waxaa kamid a muxuu ahaa garsoorka kamid a saddexda hay-adood ayaa dowladda laisku yidhaahdaa puntland muhiimay noo tahay waayo experience way leedahay dowladihii dowlad goboleedyada ugu da-da weyn lahay kamid tahay oo iyada ayaa federaalkaba muxuu ahaa iyadoo kaligeed ahaan oo maday ah oo madayaan ahay waa madibaxaal ahaan arki jirnay muxuu ahaa waa shaatiga quraxsan ee federaalka meesha looga dayda waaye marka maqnaashaha ay ka maqasha madasha ka maqan tahay waa waxaa weeye wax aad iyo aad noo dhibaayo dowladda federaalka laga rabaa ama xukuumadda laga rabaa inay si deg deg ku xaliso hadday xalin waysina baarlamaankaa soo faragelin doono aqalka saro weliba u qaabilsana arrimahaas ayaan dhihi doonaa gala haddii ay geli waayaan baarlamaanka labadiisa aqalba waa u furan tahay taas waa taa midda saddexaad puntland ayada ruuxeeda waxaan rabnaa hadda xilligan la joogo inay ka waantowdo dowlad goboleedyada afartahay oo meesha jooga waxay iyada ay qabsatay oo doorasho ah inay qabsadaanay rabaan siday iyada 5 sano u tahay inay 5 sano ka dhigtaanay rabaan yay khilaafin saaxiibadeeda shalay iyada ay soo barbaarisay yay khilaafin taas waa iga talo puntland waxaa ka maqan waxay dowladda federaalka quseeya sida madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen maa la samayn puntland inay ogolaanshaheeda ay ku darsato waayo ama baarlamaanka laga soo doortaa usoo marto ama aqalka saraha usoo marto ama iyada muxuu ahay si toosa ula soo xiriirta baarlamaanka inay iyadu inputkeeda ay kusoo darsato waayo ma ogoli iyo waa ogolahay iyo sidaa ha loo dhigo iyo sidaas aan ka rabnaa inay keensato waayo baarlamaanka soomaaliyeed ay lasoo xiriirto wax allaale iyo wixii quseeyo waaye oo federaalka ah kuwaan kale dowlad goboleedyada quseeya iyada waxba uguma darin gohed inay tiraahdo ku dhiiri geliso ku waanisaa la rabaa weliba waa sameeye sameeye ay tiraahdaa la rabaa laakiin wixii federaalka ee dastuurkan wax looga bedelay puntland dastuurkana guddiga dib u eegistana daday kusoo darsatay tan xildhibaanada ene waxaa loo qeybiyey 4.5 baarlamaanada ay u qeybsiina loo qeybiyey daday ku leedahay ayadaan sii rabnaa weliba inay baarlamaanka lasoo xiriirto hadday xukuumadda iyaga isfahmi waayeen dastuurkan saa aan la yeelin sidaa ha loo wado sidaa ha laga dhigo
inay tiraahdo ha la ogaado baarlamaanka garow 1 iyo garow 2 ayaa dastuurkan lagu soo sameeyay waxaa 825 xildhibaan ayaa 825 arga ah ayaa ansixisay kadib sidii loo soo waday baarlamaankii 8 ee 7 baarlamaankii 94 laga saaray waxaa la yiri waxna ka bedela waxna ka sameey dhameystir dastuurkan si loogu diro afti marka dastuurku wax ka bedelkiisa waxaa xaq u leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka wasiiraan wax ka bedeli karin cid kalaan wax ka bedeli karin labada baarlamaan iyo guddiga wax soo gudbiyay unbaa wax loogu bedeli karaa marka laakiin dowlad goboleedyada annagoo eegayno muxuu ahaa dowlad wanaagga eegayno la tashayaan siinaynaan xaq u leenahay inaan siino oo aan la tashanno oo aan is wanaajinno mudlaandi ama xildhibaanadii laga soo doortay ha wacdo go-aankeeda usoo dhiibto ama xildhibaanada soomaaliyeed waa isyugumada garoobaha ka wacdo muxuu ahaa go-aankeeda usoo dhiibto yay aamusin aamusnaanta shibta waxa weye gabadha u gubtaa shibtaa lagu meeriyaa aaba nimankugu daraa shib bas gabadhaydu waa ugushay waa aamustee lalee waa shibaa laisku meeriyaaad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan daahir waxaan haraa jenyan muti ragal waxaan jeclahay hadda maadaama su-aalaha badanka annaga ku hoostiya aynu waqtiguna uu aada ciyuush nogu yahay inaan bal dadkan kale nagala soo qayb galay aan su-aalahooga labalaba qof aan isku raaciyo waxaan kusoo dhaweyn doonaa ayeyahana iyo hirad baan nagu hoosayn ayeyahana soo dhawey dana hirad axmedo intaadan ayeeyo hirad aada soo dhaweynin let's give mataqaanaa mr caano geel 3 minutes of his own remarks inuu ku darsado mataqaanaa panelka mr caano soo dhawow waa mahadsan tahay haraaj iyo numaadigii dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada dhan meesha ku jira iyo wasiirada iyo marti sharifta oo dhan dumar iyo ragba kolay maxaan ku sheegay wax badan baa arrintan laga hadlayay ilaa maaragt saaka aniga shacab ahaan anoo u hadlaya afka shacabka ku hadlaya waxaan dhihi lahaa laba saddex waxyaalood baan rabay inaan kor horta kor taabto waa mido horta arrinta baarlamaanka shacabka waxa ay aaminsan yihiin inaad horta fahamtaan xildhibaanadiina loo baahay shacabku waxay aaminsan yihiin baarlamaanka eedeynta ay u jeedinayaan waxay aaminsan yihiin ama la maqlay ama laga hayaa inuu baarlamaanku baqayo oo baarlamaanka ka baqaayo inuu maaragtay isku imaado go-aan gaaro oo maaragtay dhibaato ka taagan tahay securitygooda taas waa qodob qodobkaas horta inaa ogaataan way fiicnaan lahayd oo runta laidiin sheego qodobka labaad waxaa la aaminsan yahay waxyaalaha gaarsiinaya in go-aamadan wada qalloocan mar walba ay usoo baxayaan waxaa iyadana duhun ah jira in meeshan dadka baarlamaanka ku jira badidooda ay dada isku hubaan yihiin oo ah maxaan ku sheegaa haddii la dhaho hadda baarlamaan oo buuqa la badiyo baarlamaankii la kala iibsanayo isaga laftiisa oo sharci kastoo la rabo si kasta u qalloocan yahay la mariyo waa wax shacabka aaminsan yahay inaad dhegihiina ku maqashaan weeye ma aha maxaan ku sheegaa wax aan iska alifayno ama iska keenayno laakiin boqolkiiba boqol inta meeshan ku jirta waxay aaminsan tahay oo jirta waay waxyaalaha daliil u ah hadda wasiir fiqi ayaa wuxuu akhrinayay qodobadan oo dhahay waxay bilaabanaysaa laga bilaabo saacaddan muddo bil ahay ku hirgelaysaa see buu ku ogyahay inay muddo bil ah ku hirgelayso hadduusan haysan boteere kasii dambaysa inuu arrintan ku fuliyo waa qodob su-aal aada u weyn oo horta la isweydiiyo u baahan waa kow arrinta kaleo loo baahan yahay waxa hadda waxaan idinka dareemayaa raggiina xildhibaanada anigoo weliba si sharaf leh oo mudan idinkugu hambalyeynaya kasoo qaybgalka iyo sida aad wax u wadaan nidaamka iyo qaabka waxaan igalkin muuqata inaad leedihiin weliba sida hadda jeso dhortier kusoo celceliyay sharciga waxaa la keenayaa baarlamaanka baarlamaanka markii la keeno ama uu baasa ama ma baasayo arrintan horta ma isku haynaa inay wax qaldan tahay marna inay qaldan tahay aad sheegaysaa marna waxaad leedihiin waa la isbaasina hadday qaldan tahay aada u jeedaan sidii qof walbo muwaadina u arkayo xildhibaankan waxaa la rabaa inuu indhaha muwaadinka wax ku arko indhihiisa inuu keliya wax ku arko lama rabo waxaa la rabaa inuu ku arko gadaashiisa shacabka uu wato oo dhabarka ku sito ma wuxuu u hogaaminayaa wax gurcan oo qalloocan mise wuxuu u hogaaminayaa waddo fiican oo toosan oo dowladnimo lagu gaaro marka waxaan aaminsanahay
arinta hadda Xuseen Cadiid mudan Xuseen Cadiid uu yiri oo leeyahay arinta waa in la joojiyo inay point oo partensa noqoto pointiga laga kacayo oo laga bilaabayo marka hore inay ahaato in la joojiyo maxaan ku leeyahay waa in la joojiyo madaxweynuhu wuxuu ku tallaabsaday oo jebiyey dastuurka qodobka 48-aad xarafkiisa a iyo ba iyo qodobka maxaan ku sheegaa koowaad 48-aad ka baxa farqiisa koowaad farqiisa labaadna waa jebiyey micnaheeda kolley waad garanaysaan qoladeena xildhibaanada haddaan in yar idiin dulmaro waxay ka kooban tahay marka ugu horreysa qaab dhismeedka dowladda ayuu meel uga dhacay oo ay u dhisan tahay oo soomaaliya intaas kusoo dhaqmaysa soddon sano ugu dambeysay maalinba heer bay soo maraysay dastuurka dhammaystirka laga rabay ayuu totali qodobkaas baabi'iyey wuu ku tuntay waana maxaan ku sheegaa wuxuu la maray cagtuu mariyey qodobkaas isaga iyo dowlad goboleedyadaba qodobkaas 48-aad a iyo ba'diisa sharaxaadeeda ka sokow qodobka ugu dambeeya oo labaad waa qodobka ugu muhiimsan oo 48-aad faraqa labaad ka baxa muxuu muhiim u yahay wuxuu muhiim u yahay dowlad goboleedku haddii uu jiro muran for example jubbaland muran ka jira dowladdu waxay hoos gashay gedo waxay hoos gashay maxaan ku sheegaa waxa la yidhaahdo federaalka s s c dowladda federaalka ayay u dhiig baxaysaa inay hoos gasho intaasoo dhan in la ignoraareeyo waxaa ku qoran qodobkaas labaad haddii aysan heshiis usi jirin dowlad goboleedku aysan dowlad goboleed ay gasho usi jirin dowladda federaalka si ku meel gaar ah muddo 2 sano u shaqaynaysaa ku jiraysaa inta laga xalinaayo xalka dowlad goboleedkaas isdiidan sida hirshabeel loo xaliyay oo kale ayagoo isdiidan bay u baahan tahay in la xaliyo jubbaland iyo somaliland s s c kow waddanku hadda qodobadan hadda hadday gudbaan ama socdaan waddankan 3 qaybood u qaybsamaya wuxuu u qaybsanayaa south west koonfur puntland oo gooni ah iyo somaliland oo gooni ah 3 dowlado sida imaaraadka oo kala baxsan baa kasoo baxaysa waa waddanka kala qaybintiisa iyo maxaan ku sheegaa kala saarkiisa waay sababto ah dowladdan hadda puntland dowlad goboleedka puntland goobjoog ma ahayn saxiixan somaliland goobjoogna ma ahayn waxaana wey waana ku tumasho iyadana maxaan ku sheegaa go-aamada la gaarayo mas-uuliga ah dowladihii oon joogin oo goobjoog ahayn in lala gaaro 4 dowlad goboleed oo lagula heshiiyey waa gaabinaya in dhammaystiraya intaas yare marka waxa weye waxaa u baahan yahay runtii arintan uu kariyey ummadda oo intaan isugu keenay oo dhibkan keenay wuxuu u baahan yahay in dowladdan jirta hadda in qodobka 92-aad loo istaago madaxweynaha oo ah ku tumashada dastuurka in lagu ciqaabo oo lala soo hor istaago waxay keenaysaa warning sign way haddaa la rabo yaan la ridin laakiin waxay ka joojinaysaa tallaabo dambe oo qalloocan u taabto marka baarlamaanka waxaa loo baahan yahay dastuurka lagu tuntay qodobka against ku ah oo madaxweynaha lagu qaado oo dastuurka waa qodobka 92-aad in loo istaago oo qodobkaas lasoo istaajiyay baarlamaanka lagu qaado waxaana qaadi kara 1/3 saddex meelood meel ka mid a baarlamaanka hadduu soo jeediyo qodobkaas waa inuu socdo oo yacni cod baa loo gelinaya intaas haddii la bilaabo waxaa bilaabanaysa in cagaha dhulka la dhigo dowlad goboleedyadana inay ayagu u madax banaanaadaan arrimahooda ayay tahay maaha dowladdu inay u taliso maxaan ku sheegaa dhexe executive-ka inuu u taliyo maaha marka maamulkii iyo dastuurkii iyo wixii intaa laga soo shaqaynayay in maaragtay maalin keliya habeen keliya lagu dhameeyo waa khalad xil dhibaano waxaan idinka codsanaynaa arrintan siriska ahaada wuu maraa iyo ma maraayo ma taagna soomaalidu raalli kama 25 million codkood inaad xambaartaan waayo maaha inaad 8 qof u hiilisaan cadaal waxaa liidarkaadu markuu saxsan yahay u hiili markuu qaldan yahayna qabo waa ka baxa mahadsantiin I think anaa ku xigay runtii intuu caanagel sheegay iyo qodobaha uu soo qaatay waa absolutely right, waana ku taageeraya oo weliba inuu ugu sii dara ahayd qodobka ugu dambeeya dastuuriga qoran wax kasta oo la sameynayo ama la iyo in wada heshiis in consultation lagu sameeyo maamul goboleedka hadda jiro iyo kuwa soo socda xitaa markaad ku noqoteed 142 iyo
I think 43. Marka, and at the moment, NCC waxaan u jeednaa it's putting the cart before the horse. Marka xildhibaanadu markay leeyihiin hadii la keeno flooga baarlamaanka ama waanu diideyna ama waynu ansixineyna, marka hore qodob sideedaba banaan oo baal maray dastuurka hadda noo yaalo. قف بس أوفرن أنا مهراج قف بأوفرن مايكا هذا الكيما يقصر نقنقانية هداد هالمر ميوتنا وده ساري كرتدان دانا قاعد كرتد أرون هذا الكيما يقصر نقنقانية anyways تي أو وده تشيغة أها أيا ميشا لغا ساري مركا NCC قضب كاني هدا صوب بحيس إيدس أنيغو هدان إسكو صو وده دودوبو وحي إيلا إكتهاي in doorashadii dadbanayd oo weeyaan oo si kale loo dhigay at the end of the day oo waliba waxaarna lagu bedelay lagu daray marka doorasho dadban weeyaan I don't see doorasho cod iyo qofa inay meesha qodobadan la soo saaray inay ay ku jiraan waa doorasho dadban oo wixii kale loo sameeyay oo markii horena faarax la lahaa haddana ayay xana loo bedelay intaas wax dhaafsiisan anigu aan meesha uga jeedo mala haddan ku soo noqdo mudane Hussein Faarax maalintii dhaweeyto madashan anagu joogna waxaynu ka doodeynay arin uu madaxweynaha ka dhawaajiyay inuu keenayo dowladahan frontline-ka aanu taas aanu ku qabsanay xiliban jeeso iyo xiliban kale oo nala joogay oo aynu dhahnay wuxuu yiri muddo cayuman muddadii cayumaneydna ay uu afkiisa ku dhawaajiyay madaxweyne Xasan Sheekh Xafidullah uu yiri 30 casho 90 days muu yiri ayay ku 3 bilood yes 90 days aanu weydiinay qodobadaas ama mandate-kay ku joogaan and all the details-ka ma la idin keeno wax yiri lama keenin mana la ayay soo gaabi dad badan soo gaay fadlan su'aal kale ha waa mana la keenayo way ku xirtan bay ku xiran tahay mana la gudbinayo ilaa la hor keeno maxaa la yiraahdaa baarlamaanka taas aanu ognahay ilaa yoomul hada aan weli la keenin marka Hussein Faarax iyo Talxa ayaan u gudbin lahaa ma idin la tahay tanna inay kale la noqon la mid tahay ayagoo go'aankaas ay soo saareen more centralized government ay u egtahay baasho inay u socoto iyo doorasho dadban oo magac kale loo bixiyo asalaamu calaykum professor Talxa ku soo su'aashaas insha Allah Okay. Waanku maqlaa ku soco. Hello. Si fiican lagu maqlaa professor. Professor dhaha waa lagu maqlaa haya hadal. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wa barkale iyo salaam. Haddii aan soo ururiyo warka waxaad moodaa doorashadan hadda ay soo saareen qaabka ama qodobada iyaga maamul goboleedyada iyo xukuumadda oo ay isla wada gaareen oo ayna ka maqan tahay Puntland sida la sheegay horta inay qabyo meesha taalla idina ma artay runtii kama qabsoona oo iyaga laftirkooda ayaa horay sharciyada madasha ku dhisan wadatashiga ayaa maamul goboleed kasta ama state kasta ayaa nidaamka wadar ogol oo consensus maafi ay noqonayso afka qalaad ayaa waxay ku gaareen wax kasta oo ayaga ay gaaraan in waxa lagu gaarayo inay ahaadaan waxa wadar ogol oo isla markaasna meesha nidaamkii awal dastuuriga ahaa la rabay in hay'adaha haday tahay xukuumaddu haday tahay baarlamaanku haddii ay garsoor tahay waxay halkaasi ku bedeleen inay yiraahdaan heshiis siyaasadeed marka heshiis siyaasadeedka wuxuu ahaa mid ka sarreeya sharciga meeshi ahayd qodobka sareynta sharciga horta halkaasaa meesha adduunyo dhanba marka uu horeeyso
خلبي حقيقة المركان كهذا النوع شرعي وصحن ودستوري وكدقن كيسا سيدي للربي اللوفوليي أما اللوفولينيو حقيقة مجرته